awdayaal waxaan mar kale idin leeyahay ku soo dhawaada barnaamijkeena Sahan Show. Nuur soo dhawow. Nuur, sida aad la socoto waxaa jira dhibaatooyin waxbarasho oo la soo darsa dadka da'yarta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Mareykanka. Haddii ay noqon lahayd kuwa iskuulada sare ka baxa oo markaasi doonaya ama ku wareera wixii ay dooran lahaayeen ama maadada ay dooran lahaayeen ama wixii ay ku takhasusi lahaayeen iskuulka ama college-ka ay u aadi lahaayeen, iyo kuwa imaanaya iyaguna markaas ay dhibaato ku noqoto marka ay la geeyo cunug 8 jir ah ama 10 jir ah, ilmihii 10 jirka ah klaaskii u dhiganaya la fariisiyo. Laakiin waxaan ku hormaraynaa horta, bal maxaa keena inay ku hareeraan ardayda Soomaaliyeed markay iskuulada ka baxaan inay kala doorashada maadooyinka markaas ay ku fiicnaan lahaayeen ama ay jeclaan lahaayeen inay ku takhasusaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Marka koowaad, waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu watacaala caawa sukaayo keenay. Waxaa sukaayo dambeysaan filayaa markii ay socotay doorashada duqo magaalada Columbus maran inta suqdhimi. Caawana Ilaahay baa markale dib noo kulmiyey, taas mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waxaa mahadda labaad aan mar kale leeyahay, Dalmar TV baa iska leh oo xaqiiqdii fursad qaali ah u horay ummadda Soomaaliyeed baraarujinta xagga caafimaadka ha noqoto, xagga waxbarashada ha noqoto, oo adeeg bulshada muddo badan ka maqnaa u furay. Intaa markaan kasoo dego, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan waxbarashada. Su-aasha aad weydiisay aan gadaal loogu imaada. Dhibaatada sida dhamma markii la rabay in laga sheekeeyo waxaa la bilaabay waxa root cause-ka meesha ka bilaabatay, dhibka horta bilowgeeda meesha ka imaaday la raadiyay. Marka bilowgaas anigoo raadinaya, waxaan sameynayaa, waxaan isbarbar dhigayaa laba waxbarasho. Waxbarashada waddanka Afrika, aniga khaasatan waxaan kusoo waxbartay dalka Kenya. Mareykan anigoo aqoon lahaa nimid. Marka waxbarashada dalka Kenya manhajka laga barto iyo manhajka Mareykanka laga barto dugsiyada sare, aan rabaa inaan isbarbar dhigo marka koowaad. Kadibna aan ku siiyo marka sababta keenta ilmaha Soomaalida inay ku wareeraan kolleejyada. Marka koowaad, horta ilmaha waxbarashada dalka Kenya waxaa lagu bartaa nidaam la yiraahdo 844 system lagu bartaa. Waa 8 ma garanaysa sano oo dugsi hoose dhexe ah iyo 4 sano oo dugsi sare ah iyo 4 sano oo jaamacad ah. 844 system la yiraahdo. Qofka markii waxbarasho la geynaayo waxaa lagu geeyaa imtixaan baa lagu geeyaa. Qofka laba buu mid noqdaa inuu yahay qof iskuul kale kasoo bedeshay oo la imaado wax la report form kale. Report form waxa meelaha transcript loo yaqaan oo kale wey. Waa buug yar oo ku qoran tahay canuga akhlaaqdiisa, natiijadiisa, intuu wax soo baranayo dhan baa ku qoran report form leera. Marka ardayga hadduu iskuul kale kasoo bedeshay report formku la imaadaa, report formkiisa meel lagu geeyaa. Kan hor kale hadduu rabo 4 sano 10 sano ha jiro, imtixaan baa laga qaadaa. Imtixaankaas meesha u qalma ayaa la geeyaa. Nidaamka marka waddanka Mareykanka ka jira oo ka duwan oo ilmahan inay kolleejada ku wareeraan keena waxay ka mid tahay canuga waxaa laga yaabaa isagoo jira ma garanaysaa isagoo iskuul aan weligii soo dhigna baa 10 sano waddanka Mareykanka ku imaada. Tusaalaan ka soo qaad, 10 sano markuu waddanku ku imaada grade 9 ama grade 10 secondary wax u qalmaa lageynaya dugsi sare qol aqoonta hoose ma dhisma. Waxaa kaloo dhibaato kale oo jirta ah canugii dadku ula noolaa ha noqdaan, waalidka ha noqdaan, dadkii aqoon ma leh. Aniga adigiyo Soomaalida dhan waa isgaranaynaa, qofkiina ugu badan baa hal qarni ama xaraba hal awow magaalo u jooga ama wax u bartayba, dhammaanteen baa diyan ku dhalana, aqoon ma leh, waalidiinteena aqoon ma leh. Marka maadaama ay sidaa tahay, canugii gurigiina uusan ka haysanin wax ka caawiya shaqadii guriga iyo ma garanaysaa la tali fiicasiya una haysanin, markuu Mareykan imaadana da'diisa waxbarasho lagu geeyo, ilmaha dugsi sare intay ku jiraan warwareer iyo saagsaag bay ku jiraan. Ilma badana markaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin xitaa waxaan la yiraahdo OGT waa ku wareerna markii la geeyay. Anigu aanan waxbarashadiisa hoose soo dhisneyn ayaa OGT la fariisanaya hadda lagu geeyay. OGT-ga maxuu yahay? OGT waa waxbarashada dugsiga sare. Hadii aad faahfaahiso. OGT waddanka waxaa laga yiraahaa waxbarashada dugsiga sare ee waddanka Mareykanka markuu qofka dhameynayo u dhameyso finalka u fariiso u dhameyso waddanka, macnaha uu dugsiga sare uga baxay. Marka anug 10 jir ama 11 sano jira glaska 10 ama glaska 10 la fariisanaya OGT 1 sano uga dhima ama imtixaankii ugu dambeeyay. Marka markaad weydiiso badankood waxa kuli waa ku wareeran, taa anigu aqoon hoos u dhisan male. Marka tii waxay horseedaa
xanuugii markuu aado college-kii markuu aado in ma garanaysay ugu yaraan laba sano saddex sano uu ku dhumiyo wax liga undecided inuu ku dhumiyo undecided waxa weeye inuusan major uu qaato iyo wuxuusan ku fiican yahay oo kuxun yahay uusan garanayn waxaa kaloo dhibaato kaloo factor oo meesha yaalla ah dadka la talinta sameeyo oo liyidhi academic advisorska layiro dadka la taliyo ardayda la talinta la sameeyo waa dad ajnabi ah dadkii ma yaqaaniin bulshada ma yaqaaniin baahida bulshadana waxba kama yaqaaniin qofkii ma garanaysareer badan marka waxooga imaada xitaa dadka ma garanaysa la talinayo ardaygaas la talinta la sameynayo lafteeda dhibaato badan ardayda uga timaadaa marka canugii ma fahmayo wuxuu u baahan yahay marka plan of study ma samaysto macnaha plan of study waxaa la yidhahaa waxa aada u baahan tahay ilaa plan a maanta halkaan jooga ilaa b meeshaan ku dhamaynayo wixii u dhexeeya ood marayso migration mapkaada meesha ad maraysa waxa la plan of study layidhaha marka qofkii haddaan semesterkan qaato intaan ogolaa semesterdan intaasaan qaadana semesterka intaasaan u baahanahay manaa qofkii plan of study ma haysto marka waxay noqonaysaa intuu galaasi ka qaadana xaguu galaasi ka qaadana xaguu galaasi ka qaadanaya marka galaas walba ood qaadata ama two kirbid ha noqdo ama afar kirbid ha noqdo wuxuu noqdaba lacag bu lacag wey wax free ama bilaash maaha marka waxaad arkaysaa ardayga isagoonan majorkiisaba xitaa gelin yaa waqtiga wuxuu ku dhuminaya marka koowaad oo qarash tiro ka badan uga dhumaya oo waqti uga dhumaya oo energy uga dhumaya galaasi uusan u baahnayn marka waxyaabaha wareerka keena ayaa waxaa ka mid a kow ardaydiina marka hore nidaamkooda waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe uusan soo dhisneen oo marka hore da-a lagu fariisiyey dugsiga sare labo dad la taliyo oo dhaqankoodii luuqadoodii fahmayo dadkii haysa ardaydii iskuullada ku helaynin labo ardaygii horta fahansaneen waxaa la yidhaha two credit hour three credit hour wixii waxba uma fahansana lacagtii financial aid ba ama la siinayaa maxay marka waxaas dii aada faahfaahiso ee two credit hour waxaa la yidhahaa waxaa la xisaabiyaa galaaska qofka inta saacad uu fadhinaya galaaska saddex saacadood aada fadhinayso waxaa loogu talagay saddex kirdid baa lagu siinaya marka kirdid waxaa weeye waxaa ma garanaysaa lo qiimeynta lagu siinaya galaas markaad fadhiisato marka kada soo qaad saacaddaas aad galaas kamid waa kaa gadan tahay waa lagaa gadaya saddex kirdid markuu galaas ka yahay calaa kirdid waa saacad saacaddaas lacag baa lagu xisaabinaya waxaa laga yaabaa halka kirdid inuu yahay laba boqol malka saddexda kirdid waxay tagtay lix boqol marka ardaygii ma fahansan marka waxaa laga yaba inuu qaato saddex afar galaas oo afar kirdid oo kale inuu qaato laba kun oo dollar lacag ee macnaha ay ku gaadho macnaha qarash uu noqdo ilaa intee in la eg labada kun labada kun macnaha ardaygii kaba soo qaad tusaale ahaan wuxuu qaatay afar galaas oo afar kirdid aan dhaha afar kirdid markaad afar galaas ku dhufatid waa macnaha afar marka afar waa lix iyo toban kirdid ay isku tagayaan ilaa waa afar galaas oo kiiba afar kirdidi marka calaa kirdid haddaan dhahna laba boqol lix iyo toban kirdid maqay noqona waa saddex kun iyo laba boqol oo dollar saddex kun iyo laba boqol oo dollar ardaygii waxaa laga yaabaa galaasyahaas ayagoo saddexdii kun iyo labada boqol oo dollar ku jooga inuu hal galaas uga baahan yahay majorkiisa ama wuxa uu rabo wax u galay inuu hal galaasyaha laga yaaba saddex afarta kale saddexda kale khasaarayay marka qarashkaasna uu ka galay dowladdana waad ogtahay lacagtan financial aidka oo lagu siinaya ama dowladda oo gunada dowladda ku siinaysa wa waqti ku eg waa kaa dhamaanaya ardayga marka isagoona majorkiisa gelin baa lacagta ka dhamaanaysaa meesha waxa maan marka inuu dayn qaato loon qaato waxaad arkaysa marka arday soomaaliya oo toddobaatan kun siddeetan kun wixii ma garanaysa ay ku dhamayn lahayen ayagoona waa lacag lagu lahayn ama kun oo kale lagu leeyay dhamayn lahayn ad arkaysaa toddobaatan kun siddeetan kun ayuu ma garanaysaa ayuu ku grajuatoren ku qalinjibinaya waxaasna waxaa keenay wareegaas faraha badan marka haddaad iga weydisa marka taas halkaas dhibka kaga imaadaa ardayda soomaaliya nuur waa mahadsan tahay waxaa jirta waxaa tiri galaasyo kala duwan uu dhiganayaa qofkii marka galaasyadaas kala duwan waa maadooyin kala duwan sidaas baa ula jeeda waxaan waxaa laga yaabaa galaasyadaas kala duwan waa maadooyin kala duwan laakiin waxaa laga yaabaa markaad hadda collegeya tagto marka midba waxbuu ka bara may midda hore oo aasaasiga ah oo collegeka marka aan kasoo tagno haddana waa wuxuu isleeyahay takhasuskii waa kala duwan la-inaa tiri marka qofka isaga isma garan kara miya maadaama qof weyn uu yahay uu collegeka dhigtay oo maadooyinka hore oo collegeka markuu dhigto kadib isma garan kara miya midda uu ku fiican yahay uu ka dhigan lahaa majorka horta waad mahadsan cabdiqadir horta dhibka jira wuxuu yahay marka koowaad waxaad ogaataa qofkaan aqoontiisa hore laguma soo dhisin dugsiga sare tusaalahaan kasoo qada anigu hadda meeshaan kusoo waxbartay oo kenya oo kale dugsiga sare markaad gaarta gradeka
tobnaad markaad gaad koo tobnaad ku dhaafoon tiriga loo yaqaan ya qofka wuxuu bilaabaa in wuxuu qaadan doono mustaqbalka takhasus ku qaadan doono maala wax career-kiis markaas uu dhisa meeshaas markay ya lagaala dhisay lagu leeyahay wuxuu qaadan salkaad halkaas ka dhisaysa markaad college tagayso waad ogtahay marka career-kaad wuxuu noqon doonaa okay laakiin hadda tusaale ahaan ninkaan dhalinyarada ahaa ma gabadhaan iskuul hoose iyo ma soo dhiganin sidaan oo kale ku dhacday college-ka markuu aadayo qofka marka hore maxaa la baraya college-ka markaad kow aado waxaa jira waxyaaba la yidhaaha general education waxbarasho guud ama electives-ka la yidhaha ma garanaysa qofka ma garanaysa uu qaatay intuuna major-ka tagin ka hor marka major kasta wuxuu leeyahay elective u gooni ama waxyaaba u gooni asaga loo qaataa ayuu leeyahay inaad soo qaadato ama yaanaad majorka geli karin maadooyinka ka mid ah majorka ayaa waxay siin wax laa prerequisite bay leeyahin laftooda inaad maado kale usii qaadata si aad maadaha ugu gudubto ubaahan marka qofkii hadduusan garanaynin maadada uu u baahan yahay macnaha ama electiveka u baahan yahay inuu ku gaaro majorkiisa inuu ku gaaro hadduusan garanaynin inuu doorto hadduusan garanaynin markuu collegeka bilaabayo waa wareeraya wareerka waxaa ku dhacay waxaa laga yaabaa isagoo takhasuskiisa raba inuu injineernimo qaato inuu qaato ma garanaysa maado ama elective geynaya social waa ku qaaday tusaalan kaasoo qaday arrimaha bulshada waxaa laga yaa isagoo dhakhtarnimo raba inuu injineernimo wixii loo qaadan lahay uu samaynayo markuu majorka galayo oo ma garanaysa ilaa dhowr semester uu waqti ku dhumiyo lacag badan ku dhumiyo in marka dambe intuu advisor la kulmo uu ku yira war waxaan uma baahnid waxaan dhan waa ka kab uma baahnid majorkan inta kuu geli maysa ama markuu collegeka ka bedesho oo jaamacadda tago oo uu jaamacadaha u bedesho oo labada sano hore collegeka ku qaato uu ka tago community college uu ka tago jaamacadda taga jaamacadda advisorka markuu la kulmo ayaa waxa laga in lagu yiraahdo kaba soo qaad lixdankii ridhid ama toddobaatankii ridhid oo jaamacadda la tagay in lixdankii toddobaatankii iga soo aransado oo afartan la ka kaca waa yilira umaadan baahnayn marka collegeyada badankoodna advisorada dadka saa ulama taliyaan la talin fiican ma siiyaan waqtiga dadka ayaa aga dhamo meesha marka wixii keed u noqon lahaayo wuxuu ku dhuminayaa malaayacnimarka danta waxay ku kalifaysa inuu deyn qaato inuu haddana dib u qaato sababtoo soddon kaba soo qaato toddobaatankii ridhid baad meel la tagtay toddobaatanka kiridhid ohaysida la tagtay ohaysida waxay ku tiri toddobaatanka kiridhid majorkan baan rabaaba tiri ood buuxisatay toddobaatanka kiridhid ohaysid markay qiimeysay waxay ku tiri soddon kiridhid baa majorka aad rabta ku gelaysa inta kale lama xisaabinayo marka afartankaas kiridhid oo kale oo kaa dhuntay lacag baad ku khasaaraysa waqtina waad ku khasaaraysa marka qofka hadduusan garanaynin qof la taliyo waxaa la yiraha ma garanaysa waxaa jira iskuullada waxay leeyihiin oo qofkii garanaayo keli uu ka faa'idaysan karaa qofku garanayo dadka in lagu wacyigeliyo u baahan waxaa layiha co class ay leeyihin co class waxaa weeye waxyaaba waxaa jira iskuulkan collegekan ay bixiso jaamacaddan ay aqbalayso marka waxaad arkaysaa jaamacaddoo kala tagi kartaa ama advisor jaamacadda leedahay waxay imaadaa maalmo khaasa waxay imaanayaan collegyada imaanayaan marka ardayga hadduusan fahansaneen uma tagay mana garanay ma ogo cid u sheegaysana male markaad la kulanto advisoraas oo kale waxay ku siinayaan warqad ay ku qoran tahay jaamacadda majorka aad rabto waxay u baahan tahay iyo waxyaabaa equivalent ku ah oo lamidka ah u dhigma oo collegeaad ka heli karta marka haddaad nidaamkaas garanaynin ood inta glass ka qaadata inta glass ka qaadata wixii iska qaadata marba advisor u tagto oo marba wax kuu sheego oo tiri waxaan qaado waad ku wareerisaa marka waxaa fiican marka dhallinyaradii in la siiyo talo ah inay la kulmaan advisorada jaamacadaha ka imaanaan oo collegyada joogo maalmaha khaaska ay balama ka samaystaan then ay weydiinayaan majorkan baan rabaa inaan qaato waxyaabaha equivalent oo jaamacadda ay iga accept garanayso iga qaadanayso laakiin collegekan ka heli kara maxaa ka mid a then markuu taa siiyo liis ku siinaya liis dhan buu ku siinaya wuxuu kuleeyahay intaan oo program oo jaamacadda programka aad ugala jaamacaddana qaadanayso yaad collegekana ka heli kartaa marka qofkaas waxaa ka fududaana inuu waqti ku dhumiyo waxaysan u baahnayn intaas uu u baahnaa oo equivalent programska uu ku helay collegeka oo jaamacaddana magaranaysa ka qaadanayso ayuu qaadanayaa marka waqtiga ku dhumin lahaa kirdhidyi aanan hadhow xisaabta u gelaynin oo lacag nooga dhumi lahayd ayaa meeshaas u badbaaday laakiin dadkii badankood ma yaqaanin mana ku baraarugsada collegyadan saan hor u sheegayna advisorada jooga badankood ardayda balan of study ma siiyaan marka dhibaatada marka haysa dhallinyarada soomaalida ayaa waxaa ka mid a markii laga soo reebo baiskii oon marka hore kusoo dhisnay dugsiga sare haddana markay collegyada imaadaan wareerkaasa ku dhaco marka waxaad arkaysaa nin saddex sano college ka dhex wareegayay
oo sodon afartan konta kirmid hayso ku leeyahay magaalada markaan jaamacadda tagay 10 iga soo hartay ama ilaa hadda waxaan qaatay magaranay ee waa gartay ee nur waa mahadsan tahay ee waxaad noo sheegtay in advisorada ama dadka la taliya ardayda jaamacadaha ee jaamacadda ka tirsan inay ballan ka qabsadaan ama ay la kulmaan haddii qofkii isagiiba qof aan kula soo joogi jirin ama waxbarashadii hore aan aqoonin ama adi aan ku aqoonin siduu ku ogaan karaa waxa ku fiican tahay badanaa advisorada markaad la kulanto waxay weydiiyaan qofka adigu maxaad jeceshahay maxaad ku fiican tahay macnaha passionkaada muxuu yahay adigu maxaad rabtaa maxaad jeceshahay inaad samayso inaad computer samayso maanta computer dufan aad jeceshahay ma inaad wax sawirtaad jeceshahay ma injineernimaad jeceshahay magaraas mahaan skill wax gacanta laga sameeyo maad jeceshahay ma waxaad jeceshahay dadka hadlo oo magaranaysa magaranayo oo public speaking ka jecel oo inaad macnaha meelaha mujtamaca ka hadlo ma siyaasad baad jeceshahay waa lagu weydiinaya adiga waxaad jeceshahay oo adiga hobbigaada muxuu yahay ama passionkaada muxuu yahay maxaad u jeceshahay markay saa u su'aalaan oo qofka la weydiiyo oo advisorku saa u su'aala qofka markuu u sheega marka waxay yiraahdaan waxay siiyaan optionay siinayaan dhowr waxay barbardhigaan sheegay waxay leeyihiin kan waad qaadan kartaa kan waad qaadan kartaa kan waad qaadan kartaa laakiin tan ayada lafteeda waxay leedahay limitation bad waxyaabaana ka maqan waxaa ka maqan qofkan markii la yidhaaha kan waad qaadan kartaa kan waad qaadan kartaa la yidhaaha ardaydan ama dhalinyaradan soomaalida guriga dad aqoon leh oo mentoring ama education uusan waxbarag ma joogaan waxaa laga yaabaa aabbiis inuu baadii fiimi ama hooyada baadii kuraan wali iskuul tagin ninka qoyska u horre iskuul aadan asagiyaa laga yaaba marka waalidka aqoontii wixi waxba kama yaqaan marka ilmihii marka waxay u baahan yihiin sababtaan mar walba u jeclay inaan baraarujiyi wey marka ilmaha in dad soomaali ah laakiin waalidiinta qaar wax bartaa jira soo maha waalidiinta ma badnaa leeda qaar wax bartaa jira laakiin ma badna laakiin qaarka wax bartayna manhajka wax kusoo bartayna manhajkan waa kala badalan yihin badankood meesha u badan yihin waxaa laga yaaba inay kusoo barteen manhaj wadan kale inay kusoo barteen marka waxaa laga yaabaa tiri qofka ugu horreeya iskuul aaday inuu asag yahay baaba suurtagalla oo gurigii tala fiican iyo wax la taliyay wax mentorin u samay uusan haysanin dad soomaalida oo aqoonyahaniin oo dhalinyaro oo soomaali oo dadkaas tala talin usmay mantargareena aana malihin oo ma haysano iskuulihii dugsiya sarada ma joogaan jaamacadihi ma joogaan manhajka nidaamka maxaa waxbarashada wadanka dad aqoon la soomaali oo mentorinkaa sameeya oo dadkii la taliya ma garanaysa ma joogaan oo ama kula taliya qofka maxaa la jiray wuxuu ku fiican yahay ama kula taliya ma garanaysaa qofka wixii bulshada u fiican inuu qofka markuu wax qaadanaya laba shayba u qaadan karaa inuu u qaata waxaan bulshada waxaan wax ugu qabta ayaan rabaa oon bulshadii ku anfaco berri ama inuu u qaata anigu waxaan ama jeclahay anaa jecel waxaan anaa ka hela marka labadiiba ma garanaysaa markaad collegeka tagta dhowr qofka waxaa la siiyaa dhowr option baa lasu barbardhigaya markuu qofkii wixii sheega midda kale waadna fahmi kartaa qofka markuso luuqadaada ku hadlaynin qaabka hadda anaad isfahmi isuma fahmaysaan wax badan baa wax badan baa meesha ka khaldamaya marka ardayga markay optional lasu barbar dhigo waxaa laga yaba inuu mid iska qaato then markuu kii qaato oo muddo u wadwada hadana uu ku wareer hadana uu ka tago mid kale ku boodo meeshii lacagii marka waqtiga ku dhumaadana soo ma arkaysa marka taas darteed ayaa waxaan jeclaan lahaa in soomaalida markay kolleejyada tagaan laftooda inaan tala ahaan u siiyo in laga helo dadtalada iyo xalka waa u tegaynaa waxaa jirta dad maaragtay iyagu qof baa wuxuu jecel yahay inuu noqdo dhakhtar qofkaas waxaa laga yaabaa wax saynis ku saabsan baa inuusan ku fiicnayn laakiin uu rabo oo keliya shaqo fiican si uu u helo wixiina taasoo kale miyaysan dhibaato noqon karin waa dhibaato xaqiiqdii su-aashaas ayada ah anuu shaqsiyadeed anaa research ku sameeyey waxaana research ku sameeyey dhalinyaraha cadaanka oo badanaa aanan ku wareerin majaradooda macna waxay qaataan aanan ku wareerin baa weydiiyey markaad adigu weydiisa tr adig maxaad qaadanaysaa philosophy aad maxaad qaadanaysaa psychology maxaad qaadanaysaa waxaan samaynaa dhakhtarnimo oo medicine baa samaynaa markaad weydiiso qof walba obvious waa wuu ogyahay wuxuu qaadanaya markaad weydiiso oo tiraha marka maxaad u qaadatay ma shaqaad ku rabtaa ma lacag baad ku doonaysaa ma adaa jecla passionkaada miya badankood boqolkiiba toddobaatan waxay kugu jawaan majorkan waalidkii baa ka shaqayn jiray marka taas waxay ku tusaysaa qofkan waalidkiisa ama dhakhtar ahaa marka wixii buu soo arkay waa lagu soo meentargaray isagoo yar ama aabihiisa psychologist ahay waa lagu soo meentargaray waa lagu soo barbaariyey aabihiisa injineer ahay wuxuu rabaa marka inuu raaco
wuxuu waalidka dhalay qaatay ama hooyadiisa waxay qaatay computer science oo ma garanaysaa computer engineer samaysay hooyadiisa nurse ahayd badanaa waxay raaceen waalidkood wuxuu qaadan jireen annagii marka waalidkeenay 900 aqoon ma leh waxaan uga dayna ma leh oo aqoona marka taas marka waxay keentaa mararka qaarkood waxyaabaa leh dilemma iyo dadka ina ma garanaysaa ay ku wareeraan inay wixii u qaataan waxay jecel yihiin ahaan ama ay bulsho wax ugu qabtaan ahaan ay u qaataan iyo inay lacag u qaataan marka waxaad arkaysaa marka qof major buu galaya lacag buu u galay majorkii baa suuq ka baxay sanadii kadib haddana waa ka booda mid kale u galaya oo marka iyada haddana ma garanaysaa suuq fiican leh oo laga yaaba ma garan shaqaal ugu helay wax la yidhaah haddana waa ka boodaya marka wixii marka waxay ku fiican yihiin gabi ahaanba inaad horta suuq u raacin marka koowaad waxay ku fiican yihiin inaad u qaadato inaad wixii baashan u qaadato waxaad jeceshahay iyo cilmi waxaad aad ka baratarabto inaad u qaadato inaad bulsho wax ugu fahaysa inaad ka qaadato waa ku yara fogaanaysaa waalidiinta waxaa tiri 900 marka qaar weli wax bartay waa jiraan soo maaha ma waalidiinta 900 marka 17 aan soo reebay baa wax baratay sababta waad ogtahay soomaalida markay cilmi ahaan la qiimeynayo 980 waxaa lagu qiimeeya dad baadiyo degan yihiin samarkii 980 waxaa lagu qiimeeyaa inay baadiyo ku dhashay laakiin qarniyo hore ahayd soomaa xaqiiqdii qarniyo hore maaha soomaalida horta waxay u badan tahay baadiyihii miyiga u badan tahay 980 miyiga ku nooshahay 980 miyiga ku dhashay aqoon ahaan marka la yiraahdana haddaad adigu saaka mikrofoonka la dhex qaado ood qiimeyso adigu cabdiqaadirna oo tira wax ma baratay iskuul ma tagtay 980 ama 980 aan ku dhahaa aqoon male iskuul ma aadan weligood ma tagay xirfada kale ama gacantooda ku shaqaystaan ama garab rarata ahaadaan ama ganacsi ha ku shaqaystaan ganacsiga laakiin soomaalida waa lagu ammaanay soo ma ganacsiga waa garanayaan waa xirfad ma garanaysaa maxaa la dhihi jiray ay ku shaqaysata soomaalida badankeed laakiin weli markaad fiirisa ganacsiga say ugu shaqaysaan ummadaha kale saa anagu shaqaysa weli waa kala bedelayin wax badan baa kale annaga ummadaha kale ganacsiga takhasus bay u qaataan way soo bartaan annaga soomaalida takhasuska ganacsiga macnaha uma soo qaadan wixii baan dhiganaa nasiibkan albaabkan iska furanaa wixiina madax gadanaa waxaad arkaysaa qof meeshiisa lasoo galay oo u imaaday macaabiil u imaaday oo laga yaa macaabiil xataan usoo qaldan ula hadlo marka wuxuusan qofkii barin waxaa la yidhaha customer attraction retention waxay ma garanaysaa ay ingiriisku yihaan macnaha customerka aad soo jiidato aad neceshatood kuusan kaa fakanin adduunka marka dadka takhasuska ganacsiga ku takhasus markaad weydiiso aad fiiriso halkii qof oo u imaado oo ganacsiga ma garanaysa ay helaan oo maanta lacag u keeno waa ku dhagaan waxay sameeyaan waxyaaba uu qofkaas kusoo noqdo soomaalida laakiin ma sameeyaan had arkaysa ad halkaad fadhiyay waxbaad cunid waxbaad dalbatay in xitaa maanta dhan lagaa warwariyo oona lagu imaato saad uqaan dhunt ku xamo marka soomaalida waa ganacsadaan oo ganacsiyo fiican oo weliba waxay sameeyaan aada u hormaray oo wan wanaagsan oo weliba faa-iidooyin badan ay ka gaaraan bay sameyan laakiin takhasus ma qaataan waxaan kusoo noqonaynaa marka waxaa noo waday marka waalidiinta qeyb ka qaataa tiri oo cilmigii yaqaanay taasaa waxay kalifaysaa inuu doorto weliba dee waalidkana wuxuu yaqaanan buu ilmihii iska caawin karaa soo ma tusaale ahaan haddii uu psychology bartay cilmigii wuxuu ku barbaarinaya psychologiga tiri marka isbarbardhig haddaa ku sameyso dadkeena soomaaliyeed waxa ugu badan ee hadda ay bartaan ama ay u badan yihiin kulley waa un meelo gaaray u badan yihiin adigana jaamacadda waad ku jirtaa maxaa ka mid ah waxyaabahay aad ku xiiseeyaan ni war dadka waxyaabaha aad ku xiiseeyaan waxaa ka mid ah in macnaha horta gabdhaha kalkaalisanimo waaba in li arag ma rab marka halka usoo socda magada afgeed kala baxday in li arag macnaha inaan gabdhaha u danlay ma rab ma ogtahay dhalinyaro badanaa waxaan weydiiyey nursingka maxaad u samayn laadiin moogta ama kalkaalnimada maxaad u samayn laadiin waxay kuleen waxay iska noqotay fiilkii hablaha macnaha dumarkii meeshay baranayeen macnaha waa iska noqotay kuleli gabdhihii dhowr sabab baa u bartaan horta kow gabdhihii horta waa hooyooyin nursingkana waad arta waxyaabaa lagu sameeya waa waxay dadka hooyooyinka qabtaan bukaan baa lahayaa ama matag laga dhaqa ama waxyaabaa laga sameeya ama xanaano xanaanaa la sameeya marka xanaanana hooyaa ku fiican marka gabdhaha horta markaad fiiriso qaybtaas ayada ah ayay u badan yihiin waana qayb aad u wanaagsan xaqiiqdii aad u fiican waxaaga lagu fiican tahay waa ma garanaysaa waddanka markaad qof tahay waddankan aan u dhalanin oo immigrant aa tahay waxyaabaa aan shaqada lagu weyna baa ka mid tahay ood qofku dhaqso ku helo ayada naftigeeda dhaqaalaha ku jira sooma xanaano looma doornadhaqaalihii waa ku jiraa boqolkiiba meeqa xanaano loo doortay meeqaana dhaqaaqa loo doortay haddii aad qiimeyso haddii aan qiimeeyo waxaan leeyahay horta hooyooyinka badankood waxay u doortaan baan leeyahay horta xanaanay u doortaan
sababtoo ah xanaanada waxay u dooranayaan hooyada canugeeda haduu qandhan yahay hadayna ogaani karin hadayna dawada si loo sii garan karin waxyaabo badan baa meesha dhibaato badan waxa qoyska ka imaanayso xataa ilmihii xanaanadoodi baa ku jirta marka an horta waxa lahay dumarka badankood waxay u qaataan xanaanay u qaataan lacagtan waa soo galaysa hadde soomaali waxa nin beer falcan buul waalay moogtahay hadday hooyadiiba ay magaranaysa ay xanaano geysada wax xanaanayso cilmigeeda wax ku xanaanayso magaranaysa hadday inay lacag tahesho meesha waa imaanaysa soomaaha marka aniga waxaan leeyahay boqolkiiba sagaashan iyo shan aan dhaha dumarka xaqiiqdu xanaanas ay u qaataan waxaad arkaysaa bar xitaa si iska xataa ugu shaqeeyaad arkaysaa dad wax ugu qabta ama dad waayeelaha soo wax usoo qabtaan ku shaqeeya laakiin majorkan hadda la yihaha nursing ka la yihaha waa majorka markii la fiiriyo magaranaysa daraasadahan lagu sameye research lagu sameeyay dadka immigrantka u badan yihin way qaataan okay marka kalkaalisada gabdhaha soomaaliyeed xanaanay u qaataan in badan oo kamid ah laakiin qayb yarna dhaqaalay u qaataan miya dhaqaalihii qasab waxaa laga yaabaa qayb horta qaybtaas yaana ku tagin laakiin waa suurtagal inaad dhaqaale u qaataan oo fors qofka dhaqaale waa u qaadan okay ragga aan u gudbayna waa kala xlixanaysa oo kijab may hawlaha inaan kuaa ragga dhalinyarada ah waxa ugu badan oo ay bartaan maxaa kamid ah ragga dhalinyarada ah badankood horta waxyaaba kala duwan bay qaataan laakiin waxay qaataan waxyaabaha businesska administrationka oo kale sidii waxyaabaha ganacsiyada sidii economiga oo kale sida political scienceka oo kale engineerka oo engineernimada kuma badna electricalka iyo xoogaha chemicalka waxbaan ku arkay qaad qaatay caafimaadka dad aan badnayn baan ku arkay laakiin dhalinyarada soomaalida waxay u badan tahay waxyaabaha magaranaysa la yihaha conceptska la yihaha concept waxaa la yihaha waxyaabaha magaranaysaae la qoray oo aanan ahayn waxa sida caafimaadka iyo xisaabta oo kale iyo magaranaysa sida engineeringka oo kale waxyaabaha adiga skillska oo ximaanaha gacanta u baahna aan ahayn waxyaabaha conceptga dira ayay qaataan si ama economicska ha noqoto ama ha noqoto maxaa lii jiri adiga social science waxa la isku yira ay u badan yihin badankood marka dhalinyarada marka soomaalida waxaad wa marka badankood waxyaabahaas ay qaataan meesha u badan okay marka dadkii markay iskuulada ku jiraan ama ay ka baxayaan waxaa tiri waxay ku fikirayaan waxyaabaha markaas lacagta leh ama shaqo fiican ay ku heli karaan qofkii wixii shaqo fiican ku hel uu islahaa markuu dhex galo wiilkii ninkii ama gabadhii isla markaana aysan ku fiicneyn oo laga yaabo waxaan la yihahdo artiska oo kale uu ku fiicnaa laakiin qeybta sayniska uu soo galo uu qofkii wareero bal ka waran dadkaasoo kale maxay la kulmi karaan horta dhibaatooyinka ka dhaca durba ma isqabtaan mise mar ay wixii iska dhameeyeen ayay maaragtay soo buraarugaan horta ni dhowr shay buu arka horta anuga horta dad waxaan arkay u qaata waxbarashada just iska qaada digrigan qaada isaga qaata waa arkay majorkan adigu digrigan gacanta ku qaada isaga qaata waa arkay waa ku dhahayo markaa tiraa maxaad u qaadatay anigu bashin ahaan uma jecli laakiin just digri ahaan baran isaga qaato ana waa ii fududyahay marka dadka noocaas oo kale dad samey waa jiraan oo saas u qaato dad waxaa jira inta marka hore maada ayna rabin inta iska qaato marka ay dhameeyaan kadib haddana bedelo oo masterka wax ka bedelan ku sameeya oo waxyaaba bedelan sameeya dhalinyaro waxaa arkay isdhahayso mid baa wuxuu leeyahay warnio aniga waxaan rabaa geology inaan barto markaasuu leeyahay geology maxaa ku qabanaysaa war ordniyahow dhakhtarnimo baro ama wax kale bal waxaas aad talooyinka noocaas oo ayaga dhexdooda ah saameyn ku yeelataa dhibaatooyinka waxbarasho ee haysta dhalinyaradaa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 
marka taas oo kale waxay keenay inta qof marka inay wareeriyaan oo qof wareer kuma wuxuu jecelaa qof qaadan lahayd dhaafi oo laga celiyo dhinaca kale markii la fiiriyana waxba ay tartaa oo qofka wax bulshada u fiican baa lagu la taliyay geology hadda dad qaarada Soomaali xaqiiqa qabanaysa Soomaali hadda kulan noqoto bulshada kulan noqoto geology maxay qabanaysa haba wax macna weyn u qabanaysa laakiin hadduu dhaqtar ma qaadan adiga yaa taagan miya hadda hadii aniga yaa taagan hadda geology soo qaata bulshada hadda kulan noqoto wax weyn ma qabanaysa laakiin hadda dhaqtar ma qaadan way bay u qaadan wax weyn baarista arimaha petrolka iyo macdanta oo kale ee taas oo kale waa major adu wanaagsan Soomaalidu waa ku yartahay waxa la yiraahdaa petroleum engineering hadduu markii wadanka loo baahdo dadka shaqadaas ayaa qabanaya hadda xanaanada xoolaha oo kale dadka Soomaaliga ma bartaan ma u badna ni waxyaabaha dadka Soomaaliga u badnayn aniga arkay waxaa ka mid ah environmental science waxa uma badna haytan waa lahad wax nooga hal wiil meel masalaba qaata arkay cilmiga xanaanada iyo faydhowrkana deegaanka sal lagu ilaaqaato waxa qaata kulabaas aan ka arkay waxa la yiraahdaa ma garanaysaa
علمي حولها وما قال فاتن الرليرة وحقت أنا ويلي ما أركن إن أتوقع تجرام والله جابا علمي كان مقرنا يسا معدنتي بترول كلي بترول مجنير كنا دور خوف بقى مركو حيابا هاس عن سومالي حد كشقيني على برن المي على ده ماي هل هل يا لبرنا ميور دايفرستي وفي عين إن تذكر حق كلا الدوان لقيها الوافي عن تاي مركو حيابا كلا الدوان هلا برتو لكن وإنا نقطة مهمة أنا مركان سومالي نهاي أنا جبا مركو هرم قرن يسا أكون تين سخير تاي مركي لبر بدي قوم ضاع كلا مركو حن وحافي عن مرول با وحيابا بالشدة عن فعاية حد هذا نادو مركي ده أدوح باشن كادو قادن ينين سواء إنه نقطة سكن أبشن كادن أتسيس بالشدة أوكي تسوى ميت وحجرت على يرى أنت واحد برتان كذب شقوين مركز أن مارت سيء وشقيستان هذا نبقى قبسطه ولا جي أبي إني تراجع فلان أما بزنس يجارة فرتان يجو أكون تيله أي ما أرتي كينوس إني كل شقة دونتان أما شقة دي مركز لا نقطة واحد أدولا عجير أو كلا أو أي شقة دي أنت إسكت دايم واحد كلا دونتان بل كورن كواس أو كلا كواس أو كلا كو هرت سان هاد هرك ووش هجيبة ودن كان dadka soo galo immigrantiga hadda aad horto qof immigrant wadanka u dhashay aan ahayn wuxuu qof soo galay atahay waxyaabaha tartanka lagu galo oo maana shaqooyinka tartanka lagu galo competitionka oo magarnaysa sadkooda shaqada tarto aad bay wadagtahay sida engineering ko kale sida magarnaysa waxyaabahan hadda arts ko kale waxyaabaha shaqadooda ay high demand yihiin oo aad lagu baahneen sidaad ku shartu aad tagtaa sababtoo marka isla buuxsataan adiga iyo qof wadanka u dhashay oo magaranaysan immigrantana wadanka waxa markaas la buuxsataan qasbiyan adigu waxay u badan tahay dad waxa lafa ku dhaafay waa meesha in laga dulbooday u badan tahay dadka badankood marka dhalinyarada badankood marka waxa ku qasba ka waxa laga yaabaa majorka ay bartaan ay lacag fiican ku waayaan shaafar sana shan sano ku soo dhumiyay waxa laga yaabaa in 16 doolar ku soo shaqo tagliro sagacar waxba ku tarwayso oo tragas ka doon ee waxa laga yaabaa in competition baan oo kala kulmo dadka localska dadka wadanka ku dhashay oo kala kulmo oo magaranaysa haddii asagi mar walba laga dulboodo oo marka imtixaan baa dhawr imtixaan kala oo qof kala la qaato qof kala qad xogaa uu ka niyi jabaan dana magaranaysa oo taraag wax iska fool haddii waa sababtan u lahaa daayo magaranaysa dadka immigrantiga shaqada ugu fiican ee badana wax ku weynay markay dhameeyaan bay wax ku helaan waa nursing iyo waxyaabaha caafimaadka dadka marka waxyaabaha fiican oo bulshada u fiican dadkan ay shaqo ku weynay bay ka mid tahay bulshada waxa uu haddii tan naftigeed soo dhibaatadii inuu maadadii uu ku barto lacag inuu ku helo darteed doorashada u doortay markuu lacagta waayo ma keenaysaa niyad jab horle iyo jahwareer kale horta niyad jab way keentaa niyad way keentaa laakiin cilmiga waxa fiican marka hore inaad lacag kale u baran waanaad u barataa horta cilmiga inuu nafsiyan adigana ku anfaco aadna wax ku tartina waa mahadsantahay nuur tan waxaan imaaneynaa cunug yar anagoo soo gabagabeynayna barnaamijkeena ilmaha yar ee laga keenay afrika ee iskuulka la geeyey dhibaatooyinkooda waa ka hadalnay sidee ilmahaas yar la geeyey class 8 ama classka 8-aad ama 7-aad la fariisiyo fasalka 7-aad oo laga yaabana inuusan bawligii soo dhiganin classka 1-aad dhibaatadaas oo kale sidee looga hortagi karaa oo anugii da'diisiina lama yarayn karo qasab bayna noqoto in la fariisiyo class uusan soo dhiganin marka maxaa anugaas caawin kara sidee arrintaas wax looga qaban karaa arrintaas waxaa wax looga qaban karaa kow horta waalidiinta soomaalida horta waxaan kulahay waxaan aad uga helay taariikh kaaga sheekeeyay mar aan booqday gobolka Missouri magaalada Kansas aan tagay iyo maalin waxaan ka qayb galay xaflad ay ku qalinjiyeen arday soomaalida high school ku qalinjiyeen baa lagu martiqaaday waxyaabaha aan ka helay wax kamid ah dhalinyaro soomaalida waxay soo bandhigeen riwaayada waxay ku soo bandhigeen waalidiinta soomaalida oo aanan kala garanaynin xanugood inuu A hel inuu F helay inuu dhacay inuu baas ma kala garanayn xanugu iskuul buuska aadaa garanaysa markuu taaranku dhamaaday reportka loo soo diraa warqadii buu keenaa waalidkii ma akhrin yaqaaniin tii ugu qofkii ugu fiican oo dadaalaa inta qof ingiriis yaqaan ula tagaa culaabal canuga wuxuu keenay fiir kuwa kale ma ula tagaan hadduu baskaas raaca waxbarasho aad marka canugii inuu baasay iyo inuu sanarta baasin inuu A keenay inuu B keenay inuu E keenay F keenay ma kala yaqaaniin waalidiin badan marka kow marka waxaan horta kula talinayaa waalidiinta in horta ayaga laftooda waxyaabaha isguulada adalka literacy inay aadan horta wax bartaan wax barashada dadku inay tagaan iyo salada inay tagaan inay waalidku wax bartaan haduu waalidku wax fahmo oo wax barto ko waxay caawinaysaa canugu inay la socdaan horumarkiisa wax barasho laba waxay caawinaysaa canugu inay aasaaska ka soo dhisaan guriga ka soo dhisaan oo homework iyo magaraas ama shaqada guriga canugu laga shaqeeyo laga caawiyo laba waxaa kala jiro iskuulaha way kala duwan yihiin iskuulaha waxaa jira kuwa la charter schools ajira
charter schools waxa la yiraahaa iskuulada ma garanaysaa lagu la xisaabtamo canuga hormarkiisa performances lagu la xisaabtamo dawladda fangareyso laakiin waa iskuula madax banaan waalidka marka waxa xaq u leeyahay iskuula qaali ah waaye ma garanaysaa in wax lacag ka bixiya laga yaa waalidka laakiin waxa waalidkaas waxa u suurtagalaysa inuu ku kontrolo iskuulkaas canugiisa waxbarashadiisa intay ku qaadan kartaa marka waalidka hadda afrika ka yimid inuu iskuulkaas oo kale helo ila meel baa lagu soo tuuraa waa aragtay caawimaad badan ma helaan afkii ma yaqaaniin mar ay soo jabeen a laga yaabaa inay dadka soo dhex galaan taas naftigeed miyaysan waqti kaloo horhorta waa runta dadka horta challenge macnaha dhibaatooyinka iyo caqabadaha boona kala kulma bay horta ka mid tahay laakiin still waxaan hadda anigu ogahay waalidiin badan oo saas kale qaxootiyada ka yimid oo weliba hooyooyin oon waalid aabo lahayn oo ilmahooda charter schools geystaan baan ogahay oo dadaalaan marka hooyada xamaaliga ay xamaasho ama weerarsa kasoo shaqeysa ama meelaha aada waxaa fiican inay dib u geliso ciyaalkeeda waxbarashadiisa marka waxaa wey waddanka markaad imaado bilaha ugu horeyso isaga warwareer sanad ka horeyso laakiin dibnaad wax ka faantaa la rabaa tan home schoolka bal ka waran home schoolkana waa waxyaabaa leh touringo after school programkana waxaad u fiican oo garanaysaa ciyaalka markay iskuulaha ka imaadaan in dad soomaali oo waxbartay oo dhallinyaro ah oo ilmahaas soomaaliyeed ka danqado waxbarashadood iskood u caawiyo oo meelo inta u furo ilmahaas la taliyo wax u baro homogeeda kala shaqeeyo caawiyo at least 30 daqiiqo ama maalinkii hal saacadood oo community service u horo in la helo way caawinaysa dadkaas waa gartay nuur waxaa jirta marka dhibaatooyinkaasi oo dhan tan waan soo sheegnay iyo sida markaasi looga caawin karo ilmaha yaryar dhalinyarada marka hadda dhibaatooyinka aan kasoo sheekeynoo kale sidee taas naftigeeda looga bixi karaa oo ay guul uga gaari karaan waxbarashada dhalinyarada waxay guul uga gaari karaan kow waa in dhalinyarada kolejyada aadaysa ama isku jaamacadaha aadaysa waa in laga hela dad barta qaybta education waxbarashada dad aadan laga hela wey waa inaan wada aadna dhakhtar maaha inaan wada aadna narsin maaha inaan wada injineer aadna maaha waa in lagala hela dad waxbarashada educationka aada educationka aada waxaan ka wada dad xisaabta barta oo maadka oo kale barta in lagala hela wey oo macalimiin ka noqda dugsiyada sare oo macalimiin ka noqda kolejyada ka noqda oo advisora noqda oo ardayda soomaaliyeed afkooda ku hadla oo toosiyo oo la hadlo oo dhalinyaradii caawiyo oo ma garanaysaa la talintii xagga maadooyinka ama takhasuska cilmiga dadkii ka caawiyo in la helo wey marka waxaan talahaan ku bixin lahaa shaqsiyan dhalinyarada soomaaliyeed u waxbaranaysa inay macnaha ku fakiraan naftaadka inaad wax u baran inaad bulshada caawiso inaad horta aad ka imaaday ood aqoonyaradeeda og tahay oo wixii isguulay jaamacado ka aadaba wax iska yaryihiin waa inaad macnaha ku xisaabtanto inaad ayagana wixiid barata wax dib ugu geliso maxaad bulshada ku caawin kartaa in ma garanaysaa bulshadii ma garanaysaa waxyaabaha ay u baahan tahay inta aad qiimeyso adigu aad xisaabiso inaad wax ka baratid okay gebagabadii ama ugu dambeyntii adiga nuur ah bulsho badan oo soomaaliyeeda ku daawanaysa waxaa ku nooshaa dalka maraykanka dad badan oo dhibaatooyin waxbarasho ay haystaan haddii ay noqon lahayd waalidiin hadda yimid oo kale oo u badkimeelay la aadaan la caawin u baahan tala u baahan ayaa jira dadkaas oo kale adiga hadda maxaad ku qaaraamaysaa ama contribution ah oo kaalin noocee ah ayaad jeceshahay inaad ka qaadato arrimahaas ama sidaa jeceshahay horta anigu mar walba waxaan jeclahay markasta number one inaan horta waxyaabaha adeega bulshada ah inaan horta waqti u huro si iska inaan ugu shaqeyn jeclahay horen waa ugu soo shaqeeya hadda ka hor waxaa jiro somali community centra ayaa jiro dadka isugu imaadaan waxaa jiro ma garanaysaa meela dad si khaasa u leeyihiin oo brayfadi oo wax lagu dhigo oo magaranaysa oo tour lagu sameyo brayfad oo lacag laga bixiyo horta waxaan dhihi lahaa dadka waalidiinta oo imaanaya oo magaranaysa soomaalida waxay tiray baadidii cabataa baha laga dhiciya qofka haddii uu magaranaysa horta isaga imaado ood magaranaysa u dhibaatadii sheego waad caawin kartaa laakiin magaranaysa dadkii haddii intay imaadaan magaalada dhinaca ka degaan adigu inuusan imaadin inuu imaado shaal maalin kalaata ma kala garanaysa marka anigu shaqsiyan haddaan nuur ahay markaan iska soo bilaabo waxaan diyaar ula ahay soomaalida intii daawanaysa intii ma garanaysaa ay daawan doontaba in ardayda soomaalida waa mustaqbalka soomaaliyeed dhallinyarada dadka yararka soomaalida mustaqbalka soomaaliyeed wey in waxbarashadooda aan qayb ka qaato oon ka caawiyo xisaabaadka ka caawiyo maadooyinka kale wixii aan aniga tabartayda inaan ka caawiyo dadka cusubna dadka cusub xitaa bulshadaas ay ka mid yihin ayaga xitaa waa ku jiraan dadka cusub oo ilmaha wata oo iskuulo fiican rabo dadka cusub in kow tala la siiyo in lagala taliyo iskuulaha fiican in loo sheego la yidhaho iskuulaha fiican halkaas ay ku yaalaan ilmaha la geeyo oo lala taliyo labo
إن إلمه مجرني ساي العاوية أو مجرني ساهم وجل والد. سيدك كل سو حرير كران مش كذا تاس. دكاس وحي وحي لسه حرير كران دل مرتفي يعني قال لك لسه حرير كران وحي أبغى مجرني هذا عن هذا وكان لي بكمل دحين وحي كمل دل مرتفي ماشي هذا وحي نقطة سنترك سمع له سكو حرير نقطة هذا دتك دعوان عاي يدك دي بنو دعوان دون أنت دل مرتفي يعني قال لسه حرير يعني قال نور هذا هذا عرفت وتلف جي وحي وأقول عافية لكن حقيقيا أنا كلي نحيتها ما ديار باوتها ديار وحانا دوني أردت أيضا أن أصدق لي ربضا وصمالي أتكالها الله وأردت أيضا كبرى روجيو وأن بل اسكد دينا إن دادك عصوها نقدان أما دادك مقالة دقان هنقدان أردت صمالي أتنقو حلا برواجيلك المستقبل كدنبه إن قفو البوح وبرتاي إنو دادك برشادة ديبقو قليو أتليس مانيكي وان أوركو من السافي سنو صمعي aad baa mahadsantahay daawada yaal wuxuu ahaa nuur gaaran ee dhubo nuur waa mahadsantahay waan ku soo dhaweeyaynaa sida maaratay aad u jeceshahay in aad dadka ka caawiso waxyaabaha markaas ku saabsan wax barashada aasaasiga ah iyo waliba tan tacliinta sare daawada yaal barnaamijkeena sahan show ayuu ahaa dalmar tv ayaad naga daawanayseen anigu cabdi qadir ayaa idin la socodsiinay waxaan ku eegaynaa dhibaatooyinka ka haysta دائرتا سوماليات ايه كنو دالكن مرايكن كالينا عا واح برشادا او اي دعي كرتو وحيابيه مركاس عاويناد اما غرقار اما واح اللويقان فنانشال ايدك او هيستاب انو كلم ميو جاهورار اي وليبا وحيابا اوسان اساقا مركاس او باحنين تاسي او كو كلفيسا ان او دين فرابادان قاتو سي او حدنا واح اسي برتو وحانا مركاسي نور او نوغا ورمي ان gargaarka waxbarasho ee la siiyo ardayda uu ku filan yahay hadii uu si sax ah uga faa'iideysto isla markaana uu sidii loogu talagalay oo isticmaalo qaybta dambe ee barnaamijkeena sahan show ee waxbarashada waxaan ku eegi doonaa maxay tahay sababta loo waayay macallimiin fara badan oo Soomaaliyeed oo iyagu jooga iskuulada aasaasiga ah kuwa dugsiyada hoose dugsiyada dhexe iyo waliba dugsiyada sare iyo xitaa kulajada oo ay adag tahay inaad aragto macallimiin fara badan oo Soomaali ah marka uu jiro macalin Soomaali ah waxa uu garan karaa ilmaha marka ay yaryihiin waxa uu ku fiican yahay dabcan barnaamijkaasina maalmaha inagu soo foolleh ayaa daawan doontaan tan iyo intii barnaamij midkan la mid ah aanu ka kulmi doono anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo